بسم الله الرحمن الرحيم دور ونكسر قضبضة وررك كينانا دور نمضان وحاو قدر madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble oo goor dhow shir looga hadlayo kiiska Iran oo uga furmay madaxtooyada Soomaaliya madaxweynayaasha galmudug iyo koonfur galbeed oo ku guuleystay in la isku geeyo madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo madaxda dawladda ka codsaday in aan la isor istaagin ama isor istaag lagu sameeynin baaritaanka kiiska Iran tahliil koox burcad koonfur afrikaan oo muwaadiniin soomaaliyeed afduub iyo dil ugu geystay magaalooyin ka tirsan dalkaasi diiwaangelinta musharaxiinta aqalka sare ee deegaanada Hirshabeelle oo maanta la soo gabagabeynayo iyo olole xoog leh oo ka socda magaalada Jowhar odayaasha dhaqanka gobolka Soolo ku guuleystay heshiis hor u dhac oo la kala dhex dhigay beelo ku dagaalamay qaybo ka mid ah gobolkaasi Soomaaliland waxay xabsiga dhigtay agaasimayaal iyo israakiil ka hawlgalaya gobolka Awdal. Diyaarad military oo ku dul burburtay koonfurta waddanka Sudan. Iyo doorashadii waddanka Morocco oo guuldaradii ugu xumayd ay ka soo gaartay xisbiga akhwaanka ee dalkaasi. Madal ku eel. Warbaliyo warran, maxaan kaaga warramaa? xaaladda dalka de ma run baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad ma leh kulmiye ka dhageyso wayna kaa hadaba mar kale duhur wanaagsan waa sabti 11ka bisha 9aad sanadka 2022 warka kulmiye waxaa si wada jir u soo jeedinaya aniga oo Amaal Yuusuf iyo Maxamed Shuuriyo Nuur wariyaha Yunus Duran Cali ayaa warka duhurnimo ee maanta soo saaray ku soo dhawaada dhageystayaal qodobadaad maqasheen oo dhameystiran wararka keenay kaashay kulamadii xalay iyo dadaaladii ay wadeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa sheegaya in la isku soo dhawaaday waxana goor dhow furmay kulan foolka fool oo ay yeelanayaan madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble si loo dhameeyo khilaafka ka dhaxalowsan labada mas'uul ee ka dhashay xilka qaadista taliyihii Safaad Yasiin ila wareedyo ayaa tilmaamayeen kulamadii xalay labada madaxweyne ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay la qaateen labada dhinac la sheegay inuu ka dhashay soo dhawaansho waxaana wararku ay intaasi ku darayaan in dhanka madaxweynaha ay dabacsanaan ka jirto hase yeeshee dhanka ra'iisul wasaare Roble ayaa la tilmaamay in wali uu ku adkeysanayo mowqifkiisii hore arrinta ugu weyn ee dhinacyada isku hayaan ayaa waxa ay tahay xilka qaadista Fahad Yasiin lagu sameeyay iyo kiiska Iran tahliil macadda waxaa ka soo bixi doona kulanka ay goor dhow madaxdan ku yeelanayaan xarunta madaxtooyada waxaana wararku ay intaa raacinayaan in uu shirka si rasmi ah u furmay qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa madaxda dawladda ka codsaday in aan la ishor istaagin baaritaanka kiiska Iran tahliil faarax sida uu ku waramayo Yunus Duran Cali xilli marba marka ay ka dambeysay sii xoogaysanaya khilaafkiisa oo kala dhexgalay madaxweynaha mudaxiliidkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble salkana ku heysay xilka qaadista ra'iisul wasaare Roble ku sameeyay taliyihii Safaad Yasiin Xaji Daahir oo lagu eedeeyay inuu ku lug leeyahay dilka Iran tahliil faarax oo ay sargaalad ka tirsan hay'adda nabad sugidda qaranka dilkeedana hay'addaas ay ku eedeysay Al-Shabaab balse Al-Shabaab ayaa iska baryeelay dilka Iran waxaana arrintan si kulan looga hadlay culimada Soomaaliyeed Sheikh Maxamed Idris oo kamid ah mashaayikhda ugu weyn dalka oo ka hadlay arrinta Iran tahliil faarax ayaa sheegay in gabadha arrintii ay taagan tahay dhiiggeeda meel cidna uusan dhici doonin waxaana uu sheegay in dhiiggaas Ilaahay daba socdo loona baahan yahay in cadaalad lagu dhameeyo gabadha hadda arrinteeda ay caalamka oo dhan noqotay waxaan leeyahay ma aha kaliya wax dhalatay waa sax laakiin Ilaahay subxaanahu wa ta'aala xikmad buu ka leeyahay gabadhaas soomaali la ah ee muslimad ahay in dhiiggeedu maanta uu noqdo waxa arrintan qaxiya inuu noqdo oo siyaasiyiintii kashifa oo mas-uuliyaadkii kashifa oo gulmiga kashifa oo dhiig badan oo muslimood daatay kashifa ayaa ilaahay ka leeyahay ee Ikraan ma aha keligeed wax dhintay laakiin xikmad baa ilaahay ka leeyahay waxaan leenahay arrintaas waa arrin weyn oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu daba joogo walla inaanay noqonayn arrin ciyaar ciyaar ah oo lagu kala tago boqolaal culimo ah zuhaad ah mas-uuliyiin ah wasiir ah xildhibaan ah meeqaad inta dhiiggooda dhulka ku daatay oo aan waxba laga haynin maxaa dhacay
حكمة ما يسوي ديسان مانتا إنه إلهي كشفه وبنانك سو صاره دلك قبضة ير إسوه مالي ذا حكمة ما كدام ميسا قبضة هذا أرنته دو تاقنتهي إبك وينك عيسي قد يدد ميشا إي مريسا إذا أكتهين مال عدد مرد عيسو وحي إلاتها يدي قاسين إلهي دب الصعود إلهي سبحانه وتعالى وحو دب الصعودانها إبت بادين كرتا أمهور إستاق كرتا مجرد حكامة الصوماليا وحان لانهي قبضة إيا إهل كيري وحي رمزي أتهي تصاري وحي أتهي ملايين صومالي وحي متأكل كوستي لكجرة بي أمتين كاكئين إيسا عدالة هل وحد هل تحقيق هل بارد إنت يكون عداتنا محكمة دينا هل كمرسي إن هور استاكتا ينجريني إن هور استاكتا إلهي سبحانه وتعالى إني هور استاكيسو هؤغاتو وإن إلهي لدك على ما يسعد هور استاكتا ديقة إكران معها ديقة قبر كلية وميشا قد مطين معها ومن الويثيها هذا يدي مطين إلهي ومحرستي معها وابق الله لكم وصوماليه ديقود مقية يبير رمز قطعي بلا وين قطعي لعل إن النقطة ماشي قلبك صومالي دين عكال الشيخ عثمان أسولي أي شيء إن الله سياسة ينكيس كيكران تهليل حتى هدي أي دولة دلو كود ميسو وحانا أدال بدا إن حدي نسا حتى عايسكو تورتور تفالكان سراكي شوغة دلتوكتو وقفا إنو دلاوها محايا لك ما هدد دلالة ماها قف آمن أهيد وغيلة لإله قتل قيلة لإله مركا ديك مسلم كان ولا قرن كرا قيمه اللي يهي مركا ديك يكون مليان سياسة وحكستان قليني وقرابان قليني وعندنا قليني لكن ديك يالي قلينين قبرنا أسمانتا وقرق إذا قبحي وقف دمرة أن إلهي نويدنا نتقرب إلى الله إلهي وحاو دوانينا إنا دهانو ورقفك الدير وإنا عدايسا إلهي دولة هدونتو كعبد هدونتا إذا كنت دولة شيء يساك كعبد هدونتو لم يساسوا لي كعبد إنا هدونتو aya ka awlisan u leh in gabadhaas dhigeeda aan qof muslim dhigiisa inaan kaan ka aamuto tayib fi gabadha waxa la hayay u shaqeynaysay hay'adii mas'uul ee leedahay qofka mas'uulka ka hadaan lagu xisaabtamin yaa lagu xisaabtamaya walaalka arin kala muhiim ah haday hay'adda taas waxa ka sii daran akhi hay'addu dhan hadii ay qariiso ay tiraa ma naqaan wax dili gabadhaas da yiraa ay tiraaho sharci waxa waa hay'adda dadku shaqeynaya la dilawa qatlu jamaa'ati bi waahid jamaa'a عمر بن الخطاب ايا حكمي وحالي افرق فوت روايه شيء قادنا شان اللي هذا مركاسا وحالي نم ويل ير اي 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 لا ديلي مركاسا ديغيس ليس كتورتور صنعي كدعدا رنتا وقت عمر مركاسا رساله سو قري اي ديغ وال غرلاه مركاسو نينها كشف علي او مركا افرق قفوت او كقيب قادتي ايا لو ديلي مركاسو وحو يقول لو ان اهل صنعاء عمر قول مشهوره لغايا وقوي واثرك وعلي أهل صنع لو تمالو هدي إسكو ديبان إيرا منا قاعدة دشي هدو علي هبل أدري الشباب أدري هدي دهان دتك نيس كشقة سراكي شنين اللي دلوا شرعي كيس كي كان تهليل يا سارة قلاب سوكر نحجر لما ذحب وقصر رئيس دلكا رئيس الوزراء الرابلا يا تضبط كي هري حيل كي كقاعدة يا جاسم يا هري نسوي لقطو مي دلك كي كان تهليل يسوي حيرال أنت معك مدعى إذا ما ضفرين كيس كان بارتان كوسميان وحنا ونسوي مجا عابا يا جاسم يكون الجارة ولقو مجا عابا سرية جود بشير جوبي مدحونا فرما جا يا سكدي ذحيل كقاعدة سفاد هي أجاسم هالله مجا عابا نسوي حنا ونسوي مجا عابا يسنا أجاسم يكون الجارة يسوي فهد نحيل كلو مجا عابا waxaana wixii markaa ka dambeeyay labada masuul hawada isku mariyeen war saxaafadeed oo lagu kala magacaabayo masuuliyiin cusub ama lagu diidayo mid midka kale u sameeyay ma sanad yonis koox barad konfur afrikaan ayaa muwaadiniin Soomaaliyeed afduub iyo dil waxa ay ugu geysteen magaalooyin ka tirsan dalka konfur afrika sida warkan uu ku soo diray shirmaarka noor UK afduub kala wala kacay Soomaalida ku dhaqan dalka Koonfur Afrika ayaa laba jibaarmay isbuucadeena dhaafay iyadoona ugu dambeysa afduub wiilir oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo lagu magacaabo jiray Bukhari Cali uu geystay xaafadda Soomaalida ku badan tahay Johannesburg kooxda afduubka geysatay ayaa muwaadinka kala baxay goobtiisa ganacsiga oo xilligii afduubna ay ku sugnaa Soomaalida ku dhaqan xaafadda Barmaleybaad oo ah halka laga afduubay Bukhari Cali ayaa waxa soo fursartay cabsi weyn iyowna ka cabsi qaba in kooxahaasi ay muwaadiniin kale oo Soomaaliyeed xabadaasi ku dhaqanay afduubtaan kooxda maafida Koonfur Afrikaanka ayaa ah koox isku xiran oo ka macaasha afduubka ganacsada Soomaalida iyo kuwa Itoobiyaanka iyagoona lacaga madax furasho aad u fara badan ka qaata qofkii afduubtaan mana jirto lamaha ammaanka ilaa iminka waxay ka qabteen kooxdan burcadda
عادسة أفضوبك مواطنين الصوماليين أو حبق لفسان لنا عكلا ضروري للصوماليين أيلا دعوعي هذا كان متكلم لدلي حافظة كترسن كابتون روحيه برعد دل كاسي قيستي قابتي سقب حصدي ولاش دعوعي الصوماليين أيا إمن كدعوع قضوحة لقود ذي بيا اسبتال المقالة كابتون كابتون أيا نقطة المقالة وبدا الدلال الكي دعوع الوقيستو صوماليين كودا قان دل كان كوفر أفريكا شرماكين نور يوكي كانن سود أفريكا. ديوان قلنت مشرحين تأقل كسرة ديجانا ذهير شبيلة يا مانتي لسوق قبل قبلين يا يدو أول الحوق لو كسر على مقالة الجوهر إيه حرنتو قبل كشبيلة ده دحيح سدوا كسر ورما يوريها يجا بشير علي الداهر. مقالة الجوهر إيه حرنتو دولت جولات كشبيلة يا وحا كسر تا ديوان قلنت مشرحين تا وترتم يا كراس تأقل كسرة لسوق قدي دورشين كاستيين إن أي تاي مانتا مانتي قد البيسة. diwaangelinta gudiga doorashooyinka diwaangelinaya musharaxiinta ololama iyo kuraasta aqalka sare ilaa 12 musharax ayaa is diwaangelisay kuwaas oo qaatay shaadada musharaxnimo ay ku tartamayaan kursiga aqalka sare xildhibaan Umar Maxamed Soomaale oo ka mid ah gudiga doorashooyinka aqalka sare ayaa wax ka weydiiyay maalintii ugu dambeysay diwaangelinta musharaxiinta ay diwaangelinayaan masuulka hay'adaha sharciyeed maanta waxaan filaynaa in la soo gabagabeeyo tirada xubnaha ee diwaangelinta musharaxiinta ka qaybgalaysa doorashada aqalka sare ee dawladda federaalka Soomaaliya ku metelaysa shabeel kuwaas oo sidii uu ka kooban imika hoolka diwaangelinta ay ka socoto waxaa soo gaaray xubno ka mid ah musharaxiintaasi ilaa iyo maanta waxaa socon doonta diwaangelinta xubnaha musharaxiinta waxaana la filayaa in la soo gabagabeeyo ee kala guddiga waxay soo saari doonaan jadwalkii biri ay ku dhici lahayd qodobaha ay jeedin doonaan xubnaha tartamayaasha aqalka sare doorashada ka qaybgalaya sidaas ayaan rajaynaynaa marka la soo gabagabeeyo kadibna guddigu wuxuu soo saari doonaa jadwalka qodobaha musharaxiinta kadibna waxaa toos u bilaaban doontaa doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka ammaanka magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedkii Shabeelle ayaa si aad ah loo adkeeyay xilli madaxweynaha dowlad goboleedkii Shabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guud laabe oo saraakiisha amniga faray in ay amniga si aad u sugaan taasoo haatan ciidamada ay walaan howlgallo amniga lagu xaqiijinayo kana fulinayaan wadooyinka waaweyn ee dhexmara magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedkii Shabeelle sidoo kale wadooyinka soo gala wadada laamiga ee aada xarunta ay ka dhacayso doorashada iyo sidoo kale xarunta madaxtooyada ayaa lixray kuwaasoo lagu xiray biro jidgooyu ah kaasoo aysan mari karin gaadiidka doorashada aqalka sare ayaa siyaada laga dareemaya magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedkii Shabeelle taasoo la filayo in maalmaha Isniinta talaadada iyo arbacada ee qabsoomi doonto doorashada aqalka sare ee la filayo inay ka dhacdo magaalada Jowhar Bashir Cali Dahir Raadiyo Kulmiye Jowhar odayaasha dhaqanka gobolka Sool ayaa ku guuleystay heshiis hordhac ah in la kala dhexdhigo beelo ku dagaalamay qaybo ka mid ah gobolkaasi sida warkan uu ku eegay wariyaha Saciid Xasan Faarax waxaa hal hordhac laga gaaray sida la soo sheegay olaadka aloosnimada muddooyinka u dambeeyay deegaanka Saxmeegaag iyo walba sidoo kale Sangajabiye ee gobolada Nugaal iyo Sool guddiga ka kooban labada dhinac oo ku hawlanaa xalinta colaadaasi ayaa go'aamiyay in maalinta berita la kala qaado maleeshiyaadkii ku dagaalamay Saxmeegaag iyo Finlay si loo bilaabo wadahadal nabadeed dhinacyada hubaysan midkood ayaa sida qorshaysan la geyn doonaa bal lagu magacaabo Godi Maale oo ka tirsan tuulada Birta Dheer ee gobolka Nugaal isla markaasna qiyaastii 25 kilomitir dhanka koonfureed ka xiga laamiga weyn sidoo kale dhinaca fadhiga Sangajabiye ayaa iyadana la geyn doonaa degmada Boocabe oo ka tirsan gobolka Sool tallaabadaasi kadib waxaa lagu wadaa in ay bilowdaan wadahadallo ku saabsan nabadaynta labada dhinac si loo xalliyo xiisadda ku salaysan murambuleedka dagaalka u dhexeeya labada beelood ee halkaasi wada dega ayaa soo laalaabtay dhowr goor xukuumadda Puntland iyo odayaasha dhaqanka ayaa dadaal dheer ku bixiyay sidii maleeshiya beeladka halkaasi ku dagaalamaya xal looga gaari lahaa Saciid Xasan Faarax Kayanan wararka Puntland gudoomiyaha gobolka awdalay Somaliland Maxamed Axmed Caalin Timbaro ayaa amar uu soo saaray waxaa lagu xiray 8 oo ka howlgalayay wasaaradaha gobolka awdal isuduwayaasha la xiray maanta ayaa kala ah gudoomiyihii waxbarashada isuduwihii deegaanka isuduwaha gaadiidka isuduwaha warfaafinta isuduwaha qorsheynta isuduwaha macdanta isuduwaha qaxootiga iyo barakacayaasha isuduwaha qoyska iyo arrimaha bulshada
weli lama sheegin sababta rasmi ah ee ka dambeysay xaliga masuuliyiintani balse waxa soo baxay warar sheegaya in khilaaf maamul uu soo kala dhex galay gudoomiyaha gobolka oo dal iyo isdooyaasha gobolkaasi halka warkaasi dhageysteen aad kala socotaan oo idaacada kulmiye xisbiga DBJ ee ikhwaan muslimiin ka ee dalka Morocco ayaa waxa uu waayay inta badan kuraastii uu ka haystay baarlamaanka dalkaasi Morocco maamulada gobolada iyo dawladaha hoose sida ay sheegayaan natiijooyin hor u dhac ah oo ka soo baxay doorashada dalkaasi Morocco xisbiga ayaa lumiyay 100 kursi oo ka mid ah xilibanada baarlamaanka waddanka Morocco sida ay ku waramayaan warbaahinta maxalliga ah ee dalkaas waa dabarjabkii ugu xumaa ee soo maray xisbigaasi ikhwaan muslimiin ka waxana ka mid ah ragga xilalkoodii waayay madaxii xukuumadda iyo masuuliyiin kale oo ka mid ah xisbiga DBJ ugu yaraan saddex ka mid ah militariga waddanka Sudan ayaa ku dhintay halka afar kale ay ku dhaawacmeen kadib markii ay soo dhacday diyaarad helicopter oo ay saarnaayeen askartaasi diyaaradda ayaa waxa ay ku dhacday koonfurta wabiga Nil si gaar ah meel u dhow magaalada Khartoum ee caasimadda waddanka Sudan dadka dhintay ayaa waxa ka mid ah nin darajadiisa korneel lagu sheegay inkastoo aan magaciisa la shaacin waxaana ka tacsiyadeeyay geerida askartaasi ra'iisul wasaaraha waddanka Sudan Cabdalla Samduub ma jirto faahfaahin dheeri ah oo ay ka bixiyeen ciidamada qalabka sida ee waddanka Sudan oo arrintan iyagu markaasi ay la xiriirtay walow dawladdu ay sheegtay in ay bixin doonto faahfaahin intan ka baxsan gudahan warkii duurnimaad kala socoteen shabakada wararka KNN xarunteeda Muqdisho idinkaga imaanaya maanta waa naga inta Muqdisho idinkaga imaanaya maanta waa naga inta Muqdisho idinkaga imaanaya maanta